runtii maanta xoogaa haddii hadalku iga kala baaho halayga raalli ahaado libaaxa gadaashayddataagan madaxweynihi horeee dowladda federaalka soomaaliya sheekh shariif sheekh axmed iyo madaxweynihii hore ee hirshabeelle maxamed cabdi waare ayaa si wada jira shir saxaafadeed ay u qabteen magaalada tan muqdisho waxa ay fariin nabadeed u wada direen dad wada dega deegaano ka tirsan hirshabeelle kuwaasi oo laga cabsi qabo inay dagaalo dhex maraan madaxweynihii hore ee dowladda federaalka soomaaliya iyo madaxweynihii hore ee hirshabeelle ayaa waxay si wada jira dadkaasi ugu baaqeen in wax walbo o isku haystaan ay ku dhammeeyaan miiska wadahadalka ummadda soomaaliyeed guud ahaan gaar ahaan dadka ehelkaah oo walaalaha oo hadda xoogaa shaqaaqadaas laga soo sheegay soomaaliya maanta hal dagaalaa nugu furan dagaal labaadu meelu nooga bannaan yahama jirto carab iyo ilkaa iskugu dhawaalino waa isqaniinaan waxba meesha kama jiraan iyo dhibma jiro dhihi mayno tabasha hadday timaado oo weliba dad waaweyn oo akyaaroo ay waxtabtaan tabashadooda in loo garaabo oo haddi midankeeda leeyahay laga jawaabo oo mudankeeda mataqaanaa la siiyey mudan yihiin laakiin waxay ku mudan tahay si qabow oo walaalnima oo ehelnimaa oo derisnimaa in looga wada hadlo hadalka madaxweynahan u dhaafa aniga hal kelmedlan ku soo gebagabaynaya war nime yahw dagaalaa nugu furan hal cada waan leennahay shabaabaa la yidhaah dhaqan waa noo diidey waxbarasho waa noo diiday dugsi qur'aan waa noo diiday masaajid waa noo diiday wax walba waa noo diiday shabaab dagaalkiisa ninkii magaaladan ka xoreeyaa yaeg taagano aniga hadda saasaa la yeela melihi laakiin dagaalaan nugu furan markii annaga wax yaro ay iska keyn qabtaan oo laba riyooda si keen hertido inaan isku soo bururnoon isku dhiiranaanno shabaab markou soo saftana aan meelan ka baxnan la waayo dhaqankaas horta aan iska beddalno annagu cadow aan leenahay cadowga horta noo yaalla kaas waaye wixii ka dambeeya dadkeedii waa joogaan dadkii dadkan wax kala dhehilahay waa joogaan dadkii soo dhaqi jiray waa joogaan dadkii siyaasiyinta u ahaay kii u weynaay waa taagan yaha waa joogaa dagaankaas xildhibaanna waaba hada wau ya adasi gaaromasuul oga adadkaas waa la kala xalina waana lakala dhaa madaweyne soo dhawaaw mar labaad aadan kaaga mahadcelina damqashada iyo laawga yo hadbidankeedaleeyaatacaadufka meeshaas aad ka muujisay wixii aad tiraahdaan lagu dhamaya insaahu aaal meesaas dagaalaa kasoo nonoo jiray xilligii maxkamadaha gaar ahaan xilligii muaawamada a si fiican loo dhexgalay waa la aniyey dadkaasu namada ku wada noolayan sanllaialamdu dadki waxaaska shaqeeyey iyo waxgaradkeena hadda waa joogaan intaas waxaa sii dheer maanta hadda deegaankii maamulaa ka dhisan anigi madaxweynehaba waa la hadalnay madaxweyne cali guudlaawe runti waxau noo sheegay inuu u diray wefdi oo meesa tega a soo kalaxaliy arintaasna arin aad aad u fiican waa ku hambalaynaa madaene guudlaawe laakin waxaa rabnaa inaan xoojino nabadda iyo deris wanaaga waa wax ay ka wada macaashayaan beelo cadhan oo meesha degan wixi khilaafana dadku ina intay wada fariistaan si ahalnimo le dadnimada u haliyaana loo baahan yahay marka inaan la aadin dagaal oo nabadda la aado nabadda la xoojiyo taas waa midda aan xooga saareyn taas maxay u fiican tahay dad ayagu isdirirsan oo dhibaata u dhexaysoo is dilaaya horumar ma sameeyaan diiga muslimkana meeshu ku daato barakada ka tagta waana aragtaenaan u malaynaa hadda soomaalidana hadda dhibka ugu badan markii waxyar dhacaan waxa aan ka fikirnaa inaan wax dilno wax fiicanna ma ah boqol dariiqoo wax lagu xalleeyaa jirto oon di ahayn marka in la aado in la aado nabad oo aan dagaal la aadin taas waa qodobka koobaad qodobka labaad waxaa waaye dagaal nagula farad yeeray oo aanaan ka baaqsan karin ayaa nagu faran muxuu yahay dagaalka al-shabaab mid aan kuwa meesha jooga iyo kuwo kaleba aan kala kasaynin oo inuu ku dilo kaliya loo soo diyaariyey oo an waxba ku weydiinaynin kaasaa jooga hadaaba marka ragtahay oo tabar haysid xagga aad kaas beere kaas wax ka qabo dalkan waxaa la rabaa niiga bilaashka ku daadana inuu istaago inuu ku istaago hab nabadeed oo waxgaradnimo a xab dowladnimo hab maamul inuu ku istaagaa la rabaa maxa yel soomaaliya intay is dirayso horumar ma samayn karayso taas sidaasaan leernaa waa laysu yaay iyo waxa laysku yahana sheegid ma rabto dadka deegaanka degan iyo dadka deegaangaas ka yimiday waa wada yaqaanin marka iyado waa xasuusin كاس مركا هر هل شبه البوران بريان خلاف هذا كجرة علاسة كجرة محيها تأيضنا وحرمنا هوش الركع إن لدغو لجو هذا حضن ما مل سدي سبع هدي علا ذو تماض فدي يوضع تشي الوتر حن بهيا سعرت كيس بي سي مغدي